dowladda Soomaaliya ayaa 35 maxaabiis oo ku xirnaa dalka Kenya maanta dalka dib ugu soo celisay. Safaaradda Djibouti ee Soomaaliya ayaa xalay afur u sameysay waxgarad xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadiraan duqa magaalada Muqdisho ayaa dalka Jabaan kaga qayb galay shirka wadamada ay caasimadahoodu soo kabanayaan. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa amar cusub dul dhigay badeecadaha Turkiga u dhoofiyo Mareykanka. waagaag daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SN TV markana u diyaar garoobo warkii oran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in 35 maxaabiis oo ku xirnaa dalka Kenya dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 35 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada waddanka Kenya, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ku haystay gudaha xabsiyada dalkaas. muwaadiniinta dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa waxa ay isugu jiraan dad da'ah, caruur iyo dhallinyaro, kuwaas oo dowladda Kenya ay ku eedeysay in si sharci darro ay ku joogeen dalkaasi. qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaashay sidii dalkooda loogu soo celin lahaa muwaadiniintaas. inaan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay noo suuragashay inaan ku soo celinno dalkoodii hooyo ayadoo lagu jiro xaalad aad garan kartaan kulaylka xilligii roobaadkii lagu jiro oo kulaylku aad u farabadan yahay, bil Ramadaanna ay tahay, waxaan noo suuragashay inaan dal ku soo celino 35 qof oo Soomaali muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan. intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Garissa ee u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. marka maanta xalay shalaan usoo dhameynay dokumentiga ay nooga baahnaayeen dowladda Kenya inaan dadkan u sameyno go'hoomiyadii iyo shuruucii kale ay u baahnaayeen. kadibna maanta ayaa la soo saaray. hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishinku ay wareys ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaradii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. marka anoo telefishinkan u mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dabadda jooga ee raba dalka jooga ee raba inay dabadda u taaliibaan, waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. hal maalin ood xirnaato oo waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. marka waxaan leeyahay dalkiina xagsada. qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey dadaalka ay u muujiyeen in dalkooda dib loogu soo celiyo. dhawaantii aad baan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, anigoona ka codsanaya in shaqa dhalinyarada ay u sameyso shaqa abuur si ay ugu dhiiradaan in dalkooda hooyo ay u sameeyaan kobcis dhaqaale ama dhan horumareed. intaasoo dhib oo rafaad ah waa isla soo marnay, way ogyihiin intii xirnaayeen. haddana waxaan ugu baaqaa inay waddankooda hooyo iyo dhulkooda hooyo ay joogaan, ayaga ay xoreystaan oo nabad iyo caafimaad ay ku joogaan. dowladda oona keentayna Soomaaliyana waxaan ku codsanaynaa inay hadda kismaayaan kasoo baxanay ahayd kismaayadan inaan nagu celiyo cabashadaasaan dhiibaynaa. haddana dowladda waxaan ku codsanaa inay kismaayo naloo celi. waxaana loo qasay buunsho qof bani aadam cun kar malaha. waxaana leeyahay waddankayna sababta sharci la'aan ooga soo gashay maxaa waaye annagana waa ku kadsoogna. haddaan saasu ogna maba gali lahaynba, waa ku kadsoogna. sidan unaha way lix ruuxag nahay iyo law cunug qooska amalaag nahay. anagana hunguri kama raadinin. gabarnaga maqneeda waxay tiri waa ilaa inaan is aragnaan raba imaada sidii ooga gacan galni. haddii ku gacan galna buunshaadna la siina digir baabisha oo hunu ku dhadhale noolkiis ku dhex dabaalnaa lagu siina. biisana cab isagoo noolkiis qabana cun dhibaatadii saa noo engejisa oo noo rafaada 3 bilood oo intaas ah. axmed cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. safaaradda Djibouti ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan afur sharafeed xalay u sameysay waxgarad mas-uuliyiin xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada, waxaana afurkaasi uu ka dhacay xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho. wariyahan Cabdulaahi Amiin Qorsh ayaa faahfaahinta inoo haya. kulankan afurka oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Djibouti ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee golaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano labada gole ka socda, guddoomiyaha baarlamaanka Kiir Shabeelle, oday dhaqameedyo iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta safaaradda Djibouti ee magaalada Muqdisho. safiirka dowladda Djibouti ee Soomaaliya Dr. Aadan Xasan Aadan
وأفريقيا كدب كهل مناسبة أي كهل يوجد ده يوصل أجسامين كلن كاني أو أحمد هب ماموس كيسو سريعي دمانتين ولا ليال وجد ده إنه حياة إن وضع فرنه أو نود عيسان أو سفارة ده إيو أمد ده إيو شعب كيغا إسكور هينتو ده إيو إسدحقل كوغا أن مارك تاني كموش إن مارك تاني أفريقيا كان طبعا سفارة ده وسفارة ديني وسفارة دي ومدى الصوماليات وسفارة دي دلك الصوماليات وسفارة دي شعبك الصوماليات وحنا كم هذه علينا هنا دولة ده هلك وصل رئيسة مدحوينا محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء هي سيا دمان حكومة ده إن أنكو قبنا هي وزارة ده رينا دي بتجارهان إن أنكو قبنا دقالين هي كورهين إيو إسكربتاج إن أنكو هينا وحن كلام كم هذا علينا هنا شعب كا أم ولا له النهاية أن لد الجنة هاي أو يجوه الرئيان ماريتانا الدقمة عبد العزيز وأين رجوا كان ماريتانا مامولكي إن يجنا أن شعب يمامول به إن أنكو هاي إنه سودوين إيو ماريتانا تحجلين إيو وذا شقين إن أنكو هاي إنه إمام محمد يوسف علي يو محمود علي أوغاس أو كم إذا هاو ذا قميدي ذا لغو عزومي كولان كأيا أمهد علي سفارة جبوتي يو دولد يو شعب كولا لها جبوتي سلام كبعدي وهان مهد أجيدنا هنا سفير كدولد جبوتي مدحوينها دولد جبوتي يو مرودية إيه سفير كان في عنان تبدأ لها الصومالي جبوتنا نوعه أو ندي ألي رأس لدقنا دقمدان عبد العزيز آذن أقوم هذا علينا هنا نصيبنا أويا لأن إن هدانا هي أمد الصومالية أم بقى أسد تمرنع دولة حواي سودك تجبوتي أو دجمدان عبد العزيز وحن لأن هاي هنبليو سفير قاعد يا دوم هاتسنت هاي فرحد وين يشرف هاي نقطة عاو هل كان أنا شو إنه معلو عند جوش أنا في السي لما أنت أنا وحن كلنا هاي إذن كنا سفارة هن سود وهذا أنا كنا شعب كصومالية ملك تجوجو هم بوين سود ويننا واحد جبوتي نوت حيوان غانا هوري دبا واحد سود ويننا إذن كان أنت إن كبدن أيان إذن كرجيننا سنتر أبشر محمد أحمد أبشر بقاري قدومي كحجين ككواد أقل كسرع يا شيخين شعب كي دولة جبوتي أي دور وين كقاتين عاون تشعب كصومالية نا واحد سدوا كلو جمعة علينا يا نا أبالك يهيل كوالال أي مانتي صومالية أي مالك بذا كجوجان قارهان وحكم هذا عند دونا قدومية هرشبيلة قبل كهيران وحلينا أبال كاسنا وجود دونا وأنا أبال ولال سداس يو يسلم إذا عيان أن نجر إن شاء الله تعالى أن هو أبال جود دونا قدومية كحجين ككواد البرلمان كفدرال الصومالية مدني عبد الولي الشيخ إبراهيم مودي أي حسين دولة جيبوتي الصومالية أيين مد حرير قطر دير وكده حيو وأنا كفرح سنة هاي ما أنت هذا أنا يا إياه ما تقعنا ذاتك أباه كلمة ذا ما إن كان أباه نين ومن سو قريب استأكدي هذا أنا أقول مهد علينا دي جذي نهورتي دي جذي نودا دين إسا وح أوقي مه بنا رقف كل سي الله بي وحكوين دي جذي مجرو مركب وح أوقي مه بنا الله بي سي دي جذي نقضي وأنا أقول مهد علينا عبد الله محمد أمين عبد الله قرش وربعين تقرن كمجال هذا مقدشو. قدوميها قبل كبنادير أنا دقة مجال هذا مقدشو يا ذلك جبان وقف قال الشركة عاصمة ذها ذلك وذلك عاصمة ذه ذوي سوق ريان رياها يجا نور سعيد ليلا يا كورمية. قدوميها قبل كبنادير أنا دقة مجال هذا مقدشو مظنة عبد الرحمن عمر عثمان إجنيريسو يا مجالوي إنك توكيو يوساكا. ee dalka Japan ka qayb galay shirka caasimada horumarka ku talaabsanaya oo ay soo qaban qaabeen banka adduunka duqa magaalada Muqdisho mudane engineeriisu ayaa shirkaasi ka jeediyay khudbado inteeda badan taabanaysay horumarka ay ku talaabsanayso caasimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhinacyada ayadaha caalamiga kala shaqeyn karaan maamulkiisa shirkani ku saabsanaa caasimada horumarka ku talaabsanaya ayaa masuuliyiintii kala duuna ee goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen هرمالا ده كلا دوان او اي كو تلابسان ايسو عاصمة ده سوماليا اي مقدشو ايو سيدو كلا دغدغاقيا ده كلا دوان اي كو سوكابان ايسو عاصمة ده
وفدقه وقامين يدقى مقالة مقدشون بضني عبد الرحمن عمر عثمان إنجني يريسو وياوحا وسيدو كلا مقالة توكيو كلان كلا قاتي هيادة لنا عهرمرين توقع بلسان دالك جبان إلو يقانو جيكا تاسي وعي كلا هلين عريما بضان وعي كميديهين قرشاها لغو هرمرين يا عريماها بلعادها يو دوين كا تاس اوها قرشاها ومام قبل كبنادر كدون يا إن او كو هرمريو عاسمدا قدوميها قبل كبنادر يوفدي جيسا أي كرمدي كلا دونا أو كلا غيب غلي مغالوين كا توكيو ساكا أي أهكو أهميات غار أوله هرمرين تا عاسمدا جمهوريد سوماليا مقدشو دميها قبل كبنادر هنا دوقة مقالة مقدشو مدنى عبد الرحمن عمر عثمان إجنا يريسو أيا كور بحي شركي كلا دونا أو كغيب غلي انتي وكسوغنا دالك جبان مرمان عمكسوغنين دالك جبان ومقالة مدنى توكيو هي مقالة لبارك أوساكا ولبدا بان تقني وجددنا شرع عالمي أو بنجي الدونك سوق بنقابي والغور مرني عاصمة ده الدونك هل كان سوق دمو بدن كسوق غيب غلي ومسكوه دارسني أقوانتا إيو سيدا ودام والبابا أما عاصمة والبابا أي أغاشا قينيان دوردا خوصة وحان آد ياد أغو فرحسنا هاي إن كل مدارس أي أخيان كل ما آد ياد مهم وا سلمر كان جددو أي إدار كان أولي من إن عاصمة دي هرمر كيدي آن جيد داري جيد قام بأخونا سيدا وكالي المانتا وحان كلان غارة لقالان هي أدى xiriirka caalamiga ee dalkan Japan ee loo yaqaan JICA shirkadda ugu sarreysay ee waxaan ka wada hadalnay sidii Japan ay u xajin lahayd iskaashiga xiriirka dalka Soomaaliya guud ahaan annagoo warbixin ka siinay xaaladda dalka iyo horumarka ballaaran ee lagu talaabsaday labadii sano ee bartii la soo dhaafay waxaan kaloo isla markaa warbixin ka siinay caasimadda Muqdisho iyo horumarka ay maamulka talaabsanayso iyo qorshayaasha aan damacsanahay in dalka Japan laga saacido ay ka mid tahay nabad diyaarinay qorshihii guud ama master plan ka loo yaqaanay ee bulaacadaha iyo wadooyinka isla markaana rajaynayno in dhammaan aan bilaabi doono qorshaha circulatisi marka kulamadii aan baryahan u joognay halkan ee bangiga adduunka iyo shirka caalamiga ahaa iyo kii gaarka ahaaba ee maanta waxaa kuwa muhiim u ah umadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan rajaynaynaa in caasimada Muqdishan ay sidii bartilmaameed ku soo noqoto caasimad caasimada adduunka la tartami karta sidoo kale waxaan ka baranay dalka Japan oo magaalada Tokyo iyo Osakaba sida ay dadkoodii runtii ugu dadaaleen horumarka horumarkaasna aan niyadda ku hayno mar walba in shacabka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan rajo weyn baan ka qabnaa dhammaanteen Nuur Saciid Tal SNTV magaalada Muqdisho hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta waxa ay deeq raashin u qaybisay dadan yar oo ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda faahfaahinta warkan waxa ay noo hayaa wariyaheena Cali Axmed Sheekha Hormuud Foundation ayaa mar kale qoysas danyar ah u qaybisay raashin kaas oo loogu talagalay in laga warqabo danyarta gaar ahaan inta lagu wada jiro bisha Ramadaan waxa ay ka kooban yihiin 210 qoys gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay Abdullahi Cismaan Nuur gudoomiyaha Hormuud Foundation ayaa waxa uu sheegay in dadkan in laga warqabo ay muhiimad gaar ah iyaga u leedahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u taqaanaa noo soo jeeday ugu faraxsanahay sida aad u nidaamsantihiin. Oo raashin markii halka la soo dhigay aanu jirin qof ordaysan, qofka ma taqaanaa raashinka ma taqaanaa ku hormareysa oo la sugaayo in la soo yeero oo la wacdamo. Nidaamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aasaasiyadku u ah nolosha insaanka. Diinta Islaamka ay boorisay marka aadad ugu maasatiin idinkana sida aad nadaamka ma taqaan aad u raalinaysiin aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinka soo qayb galnay barnaamijkan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha idin barakeeyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala bisha barakeysan fadligeeda raashinka maanta la idin siiyay kii barakoobo oo ilaahay ma taqaan caafimaad iyo wanaag idinku siiyo allah idinkaaga dhigo xildhibaan yuusuf jimcaale oo ka mid ah golaha shacabka ayaa isku soo aruuriyay dadkan dhankiisa waxa uu tilmaamay in muddo dheer Hormuud Foundation ay soo garab qabatay qoysaskan danyarta ah haatan arintooda meel wanaagsan ay marayso awalan waxaan mahadcelinaynaa Alla subhanahu wa ta'ala marka xigana waxaan mahadcelinaynaa Hormuud ee aqbashay dalabkeeni marka Hormuud maanta halka kelmadan leenahay adduunyada oo ku najixeen aakhirana ay ku najixaan intaas ugu duceeyo ma u duceysay marka adduunyu waa suraacda aakhira Allah suraacsi aamiina ee cada waa Allah ka reeba aamiina mashruucooda iyo qorshooda iyo aqligooda Allah u barakeeyo labadan gabdhood ee garbaha iga taagan Xabsa Ahmed Cali Cirey taaskoolka iimaan
sanadkii form 2 waaye anisana waxay dhigataa alfajri waa form 2 ilaa form 2 yimaadi waxaa ka dhiibaysay hormuud hormuud muddo 7 sano ah ee 100 cunug ka dhiibaysay iskuul 7 sanana waxay fursiinaysay dadkan aan gacanta ku hayno oo ah dadka laga tirada badan yahay ama minority waxa la yiraahdo ama beesha shanaad hadda waa goor laga cabsaa laguma jirada kuraasaha lagu helay qaraab ma garateen cabsina iyo idin gelin qaar ka mid ah dadka halkan isugu yimid iyo wax garadkooda ayaa ka mahad celiyay deeqdan kuwaasoo muujiyay sida ay ugu baahnaayeen shirkadda Hormuud Foundation ayaa inta lagu guda jiray bishan Ramadaan waxa ay mucaawino iyo lacag cadaan ah u qaybisay agoonta iyo dadka aanan awoodin inay noloshooda maareeyaan Cali Axmed Urbaahin taqaranka Muqdisho ku dhawaad 3,000 qoysas oo ka mid ah kuwa ka soo barakacay dhibaatada kooxda Al-Shabaab ee ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka ayna kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta ka faa'iideysay deeq raashina oo uu soo dhiibay ururka iskaashiga Islaamka wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warka nooga soo diray Kismaayo ayaa maanta deeq raashina oo ka timid boqortooyada Sacuudi Arabiya waxay gaarsiiyeen ilaa 3,000 oo qoys oo ku tabaleysan magaalada Kismaayo kuwaasoo u badan dadkii maalmihii u dambeeyay ku soo qulqulay magaalada Kismaayo ay kooxaha nabadeedka guryahooda ka soo barakiciyeen kuwa oo dhibaatooyin dhinaca nolosha ahi ay waayadii ugu dambeysay ku haysatay magaalada Kismaayo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay ururka iskaashiga Islaamka iyo boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa dhankooda goobta hadal kooban ka soo jeediyay maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo oo runtii aad moodo magaalo qurux badan ah waxaan aad ugu mahadnaqaynaa intii na soo dhaweysay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horeyso maanta waa maalin qiimo badan shacabka Soomaalida Kismaayo jooga ayaan waxaan u soo gudbinay 4 ka yimid markaska Binu Salmaan oo hay-adda OIC ay keentay oo loogu talagalay shacabka reer Kismaayo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ka wada faa'iidaystaan 4 ficna ka helaan insha allahu tacaala maanta iyo berita loo bixinayna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda Jubbaland oo runtii juhdi weyn gelisay hawshan hirgasho aad iyo aad baa u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa goobta hadalkooda ka soo jeediyay ayaa sheegay in deeqda raashinka ahi loo baahnaa ayna timid xilli markaasi ay u baahnaayeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo kuwaasoo xilligan aanu haysan 4 markaasi ku filan waxaana uu sheegay in deeqdan ay kaalin weyn ka qaadanayso xilliga 4ka maadaama dadkan ay u badan yihiin dad danyara oo qaarkood guryahooda aanu joogin kana soo barakacay goobaha markaasi ay kooxaha nabadeedku maamulaan waxaana uu sheegay in deeqdan ay noqon doonto mid markaasi ay si weyn ugu baahnaayeen dadka danyarta ah qaar ka mid ah dadkii deeqda la siiyay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhaweeyay waxaana ay uga mahadceliyeen dowladda Sacuudiga iyo ururka iskaashiga Islaamka deeqda raashin ee maanta ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee walaalahooda ahi ee ku tabaleysan magaalada Kismaayo dhowr jeer hore ayaa ururka iskaashiga Islaamka oo kaashanaya boqortooyada Sacuudi Arabiya waxa ay markaasi deeqo noocan oo kale ay soo gaarsiiyeen dad danyara oo ku tabaleysan magaalada Kismaayo kuwaas oo inta badan deeqahan ka faa'iideysanayay waxaana dadka deeqdan la siiyay ka muuqanaya wajidooda dhibaatooyin dhinaca nolosha ah iyo xilligan soo food saartay Aadan Maxamed Salaad Raadiyo Televishinka Qaranka magaalada Kismaayo ku dhawaad 2,000 qoysas danyara isla markaana ku nool magaalada Baydhabo ayaa la gaarsiiyay deeq raashin oo ka timid dowladda Cumaan warkana waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaj Sheekh Isxaaq raashinkan oo ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo sidoo kale cunooyin kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha ayaa waxa uu ka yimid saldanada Cumaan waxaana ka faa'iideystay ku dhawaad 2,000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaasoo laga soo xulay kaamam kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay raashinka oo lagu qaybiyay goobo kala duwan ayaa waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday saldanada Cumaan iyo sidoo kale maamulka gobol iyo degmo iyo dadyo kale oo aad u fara badan oo ka mid ahaa howlwadeenada mashruuca raashin qaybinta dadka ka faa'iideysanaya raashinka ayaa wajidooda laga dheehanayay inay aad ugu baahi qabeen isla markaasina waxay ahaayeen dad ka soo barakacay tuulooyinka hoos imaada degmooyinka gobolka Bay waxaana si aad ay ugu faraxsanaayeen raashinkan maanta ay ka faa'iideysanayaan Sheekh Cabdi Nuur Jimcaale oo ah wakiilka saldanada Cumaan ee raashinka soo gaarsiiyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay
ayaa sheegay in raashinkan maanta ay ka faa'iideysteen dadkii loo baahnaa isla markaasina tir ahaan gaaraya 2,000 oo qoys waxaana uu sheegay in maalmaha ay soo socdaan sidoo kale raashin ay gaarsiin doonaan isbitaalka dhimirka iyo xarunta lagu xanaaneeyo aqoonta rasuulullaah sallallahu calayhi wasallam maanta waxa qaybinay raashinkii laga soo gaaray dowladda cumaan waxaan ku qaybinay 3 goobood oo kala duwan waxaan ka faa'iideystay dad aad iyo aad u fara badan oo iyadoo la joogo bishii barakeysanido ramadaan eego aad iyo aad baahi ugu qaba waxaan leenahay dowladda cumaan ilaahay khayr badan haydinku bedelo dadka ka faa'iideystana iyagana allah ku barakeeyo dhammaan dadkii mudnay ayaa la siiyey waxaan siinay ilaa 1,600 qoys ilaa 3,400 qoysna islagaabta ayaan bixi doonaa haddii allah wada leeyahow ama subaxdii ala saydi waxaan leenahay waa la isaga mahadnaqaya dadaalka iyo garab istaagga soomaalida aad u samaysaan bisha barakeysano ramadaan sanad kasto waa ku mahadsantihin dadaalkiina iyo qaabka aad u soo xusuusataan dadka masaakiinta ah oo soomaaliyeed waana idin mahadnaqayaan suudaanka iyo dowladdiisaba waxaa idin leenahay jasaakum allahu khayr allah idin barakeeyo soomaaliduna waa 14 islaamayaan salaamu allahi calaykum wa salaam wa tabarak siraaj sheesaaq warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo daawadeel markana warka dibadda haddii aanu eegno dowladda maraykanka ayaa amar cusub ku soo rogtay badeecadaha turkiga uu u dhoofiyo maraykanka go-aankan waxaa looga dhawaaqay aqalka cad wuxuuna si dhaqsa u dhaqangelayaa maanta oo jimcaha taasoo micnaheeda ay tahay in turkiga uusan hadda kadib badeecado bilaa canshuura u dhoofin karin maraykanka madaxweyne trump ayaa waxaa ku furan dhowr furimood oo dagaal ganacsi ah balse waxa uu haatan wajahayaa dhinaca turkiga wuxuuna saxiixa amar ay tahay in la fuliyo oo uu ku sheegay in heerka miciishadda ee dalka uu yahay mid aad u wanaagsan taasoo micnaheeda ay tahay in caawinaad dheeri ah aan loo baahnayn isla markaasna 5,200 hoos loo dhigay canshuurtii saarneyd badeecooyinka birta ee turkiga taas oo la kordhiyey sanadkii hore kadib markii xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex aloolsaneyd labada dal ee ka wada tirsan isbahaysiga nato wa hagaag daawadeel waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada muqdisho anigoo cumar xasan cali oo warka idiin soo jeedinaya dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo